السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتي واناكسن اخيارتنا داوان ايساي ادل كيبا ميلكستو الجوكتان كسور دوادا مركلا يوميد كميدا برنامشادينا ندار شو مانتوا اي سنين تاريخ دونا واسيديد يتوبانكا بشا سبتمبر سنة كالاباكون يسدح يالاباتن برنامشكن نواكي لابات يدو ساعدة كهرا ينسو قليني برنامشكن كي كهري هذا برنامج كنا وحنا كفاقدين على بقى ضبة مهمة قضب كأجوه الرئية وطن كمراكو متكم إذا تولوين كدول جرير كأوباب إيجي أيات تلفزيون كالجزيرة وريا كترسن وحى أيسوري سي إنتو لذا استدكي دجناء تضبات كم إذا أي بنتين روري طبنا أي دعوة عمان لما نقوليه هل كأكويا لنا أي بربرين مركا لغا ريبو مساجد كتولدا هدبا مساجد كا سدو ها حال كيسا سدو أبد باذي وربحن با لغا سود دياري سبحان الله أود إلهي قرقي إلهي وابد باذي وإيه قضب كلابات اي برنامج كان إذن كوها يأي مهيم كا وحو يهي نندالي يراء أو مسلنة أيا وحو إسكودة يي إنو كوبيرو عيدا مدى ودنكا فرانسيسكا إي بوليسك كدي مركي أو كسو قدبي دمان امتحانا دي وحي أو كلاي لكن وحال اللي يهي أرين لياب له أيا لغودي دي إنو بوليسكا كامن دوغدو هدبا أري مهاس أيان برنامشكا إذن كو غفاقدي دونا ما انتوا إسنين تاريخ دونا واسده دي يطبان كسبتمبر سفاري رميد وحي كاعاون ايسا انا ترير كاغا ايو صاحي بدا كونول دلال دورا اد غار سيسيد وحي اد اوغو تلقشي الى ايميكا ودامدا اي حوالدا كوغو ديري كرتوحا كميدا كينيا صوماليا يوغاندا جبوتي اتوبيا سودان سود سودان تنزانيا ايو تركي قيمهانا اد ايو اوچبان يهي مركا لو ايغو شركدها كلا اي كشاقي حوالدا حوالدا وا اونلاين kulanti wanaagsan xiyaaray meel kasto aad joogtaan ku soo dhawaada barnaamijyada aynu maanta oo isniin ay idin kugu tala galnay hadaba qodobka ugu horeeya aynu barnaamijkeena ku eegayna wadanka Maroko sida la socotaan dhawaan waxa ka dhacay dhul gariir ay dhowr kun oo qof ku dhinteen kumanaan kalena ay waxyeelo ka soo gaartay dhaawacyo qaar badan guryahoodii ay burbureen hadaba meelaha ugu badan ee dhul gariirku uu ka dhacay waa gobolka liraado Marrakesh iyo degmooyinka iyo tuulooyinka ku dhow-dhow tuulooyinka inta badan waxa ku wareegsan buuro buurihii ayaa guriyihii tuulada ku soo dumay dhulkii oo dhan baabay hadaba waxyaabo marka waxa jira markii ay wax dhacaan musiibooyinka si gaar ah ay marka warbaahintu uga hadasho oo laga diiwaan geliyo hadaba dadkii mid ka mid ah tuulooyinkaas deganaa ayaa waxa ay sheegeen oo ay laga soo diiwaan geliyay dhammaan guriyihii tuulada oo dhan dhul gariirka inuu la tagay dad badanna ay ku dhinteen waxay tuulada deganaa dadkii badankiisa ay baxeen laakiin waxay yidhaahdeen waxaa la yaab noqotay meeshii uu deganaa imaamka iyo qoyskiisii iyo waxba ma gaarin beeshii masaajidka uu ku yaalayna iyo munaaradiisii dheereed iyadoo guryihii gaagaabna ay burbureen haddana munaaradii dheereed ee masaajidkii wax dhan way dhisan yihiin subxaanallah markaasaa marka gabar ka tirsan telefishinka Aljazeera waxa ay booqatay deegaankaas si bal loo soo xaqiijiyo dadkan waxa ay ka hadlayaan waa tahay haddaba telefishinka Aljazeera ayaa wuxuu qoray sheeko ku saabsan arinta tuuladaas waxa la yiri marka tuulada magaceeda waxa la yiraahdaa Takiqat waxayna ku taalaa gobolka ka tirsan wadanka Maroko waxana ay ka mid tahay meelaha dhibaatada xanuunka badan uu u geystay dhul gariirkii baabi'iyay wadankaas ee dhawaan ku dhuftay gobolka ka tirsan wadanka Maroko marka waxaa la sheegayaa dhammaan guriyihii ku yaalay tuuladaas way burbureen khasaaro xoog leh ayaa soo gaaray laakiin kaliya waxaa badbaaday subxaanallah masjidkii tuulada manaaradiisii marka
وحانا دعي مصيبة وين أو هلكا كدعدي وحينا كانتي مصيبة دا إن أي مركا دادك تولادا وايان تدباتن قف أو كل انتي مصيبة دا أو إهلكي تولادا أها إلا أفر يطبان قفنا أي كرة وعمان هدبا أرنت وين أو مركا آد لو حضل هايو وحي تاي أو سوجي دتي درينك داد بدن أيا وحي تاي إن مساجدكي مناردي سي يوحي سي أي ولي تاغن يهين هلكا أي بربورين قريو فرابادن أو كويا لي هلكاس تولد اللي رادو تكيخت هدبا أريتن وحي لاد هاي الجزيرة وحي تسالة ونقون إسا نلوشا دادك بني آدم كا يو أود الله يو مسجد كا هلكاس كويا لا واتاه وركا وحوال بوال دعان arima badan baa dhacay hadda ka hor waxaan xusuustaa daadad ku soo rogmaday Pakistan ma ahayd Bangladesh ma ahayd in masajid kaliya uu ka badbaaday masajid ka biyo ma u soo dhawaanayaan dhammaan guryihi kale oo dhan biyo way degeen way daboolen masajid ka kaliya badbaaday hadda tuuladan marka sidii oo kala dhacday wixii oo dhan waa burbureen ayay tusa sawirada gabadha wariyaha oo sheegaysa in masaajidkii badbaaday oo Aljazeera ay u dirtay goobta masaajidka kaliya ka badbaaday tuulada marka waxay kaloo na tusinaysaa masaajidkii gudihiisa kutubtii iyo wixii wuxuuga way soo daadaateen kutubta kaliya boor yar iyo waxba jirjira laakiin guryihii kale dhan waa baabeen خلاص وح مقالة يقولوا لو تجا تولا ده مجرت إلى مساجد كي منارة دي سي أنت كائن مساجد حتى قريبة كم ده وحبا صوت ضعتي لكن ومعجزة للي يهدد كتولا ده مركب وحي رادين ماشي ودقنا إمامك يقويس كيسة أي وحي نقطي مال بد بعدين واتاي مركا سيداس ايا داتكو شاگين ان مساجدكو وها ماشا داتكو اي مركا اي لباتة دريمان اي الله سبحانه وتعالى كبر يجرين مركا صلاة جمعالة آذي جرين مركا سيداس ايا شاگين ان الله مساجدكي سوء كبت بادين حتى ما قضبكاس انتا ايا نوكاو قدب بينا قضبكا لبادية برنامش كان اذن كوها يوحو يحي نكال ارادو ماكرون نقوم عصبا لور جربان برنامش كسمييين inu naab yahay islaamka dadka muslimiinta la cadaadiyo hadaba wadanka faransiiska waxa ku nool dad badan oo muslimiina laakiin wadanka muddo dheer yimid waagi isticmaalka ama gumeysiga faransiiska oo wadamada muslimiinta gumeysan jiray haday yihiin kuwa carabta iyo kuwa afrikaanka ayaa halka waxa tagay dad badan oo halkaasii markaa uu ku shaqeysan jiray oo askar u ahaa faransiiska dadkaas marka ilmihii ay dhaleen ilmihii ay sii dhaleen ayaa halka marka ku nool oo isu haysta dad faransiisa inay yihiin laakiin mar walba waxaa lagu la dagaalaa qofkan waxa uu aaminsan yahay oo ah diinta islaamka lagama jecla halkaas ninka madaxweynaha ah ilaa dadka iyo waxa dhan islaam ma arki karaan hadaba arin cajiiba oo dhacday ayaan idiin sheegayaa oo warbaahinta ay aad uga hadlayso oo ku saabsan waxa la soo bandhigay in booliisku ay qoranayaan dad cusub oo maareeyay askar cusub la qorayo shuruudo badan baa jiray qofka inuu aqoontaas leeyahay wax soo bartay waxa sameeyay akhlaaqdiisu fiican tahay wax dambiya uu soo wadanka ka soo galin waxyaabo badan hadaba wiil dhalinyaro ah ayaa wuxuu buuxiyay dhammaan shuruudihi oo dhan laakiin booliiska raggii imtixaanka qaadayay ee wiilka la kulmay waxay ku yiraahdeen wax kasta waa buuxisay laakiin hal arin ayaa ku dhacday markaas wuxuu yiri maxaa ku dhacay markaasina waxa ku dhacday halkan waxa ka muuqata madow yar oo muujinaya inaad ahlu salaad tahay oo salaada aad u dukatid oo yaaba yar oo maxaa u dukan waa yiri aniga muslim baan ahay qof muslimna oo diintiisa haysta diintaydaaba faraysa inaan maalin walba shan salaadood tukade marka waxay yidhaahdeen calaamadaas iyo salaadaas aad tukanaysid ayaa ku weysay inaad booliis noqotid
ninkii afkii oo furtay social media oo ka hadlay warbaahintii marka soo qaadanaysa cunsurinimada la cunsuriyeynayo dadka wax lagu sameynayo dhibaatada loo geysanayo bal arka islaamka sidoo loola dagaala arka qof islaama hadduu isaguna wax yar sameeyo afkaa la kala qaadaa aawa hay-adihii xuquuqda aadanaha aawa xuquuqda aadanaha hay-adihii waa u doodaynaa lahaa markii qof kale uu muslina uu wax sameeyo aawa may u doodaan ma hadli karaan way rabaan gaalada in dadka muslimka la dhibo haddaba aan idin tuso sheekadan waxaa laga qoray waa tahay telefishinka aljaziira ayaa warbixin ka qoray wiilka dhallinyarada ah wuxuuna leeyahay sabab ku saabsan sujuudda ayaa buliisnimadii loogu diiday inuu ku biiro wiil muslim ah ayuu ciwaan uga dhigay telefishinka warbixinta way sii socotay telefishinka waxay leedahay kadib markii imtixaankii loo gelayay akademiyada buliiska ayaa waxaa loo diiday wiil dhallinyaro ah oo 24 jir ah oo lagu magacaabo Kariim arrin aan la garanayn sababta loogu diiday ilaa waxaa loo sheegay wejigiisa raadka sujuudda ka muuqda in loogu diiday taasoo macnaheedu yahay inuu joogteeyo tukashada salaadaha taasoo sababaysa qofka in wejiga uu calaamad ku yeesho haddaba buliiska Faransiiska waxay sheegeen in arrintaasi uu ku waayey ninkan inuu markaa ku biiro buliiska waa wax la yaab leh qofkan calaamad kaa muuqata sujuud salaada aada u dukataa buliis ma noqon kartid aawe xoriyatu diin aawe qofka diintiisa xor u yahay wuuna ka mid noqon karaa ciidamada shuruudihii waddanka u dhignaa aawe hay-adihii u doodayay dadka la dulminayo oo maaragtay lagu cunsuriyeynayo waxay aaminsan yihiin aawe iska illooba waxaas gaalo waxay iyada rabto xuquuqda aadanaha iyo kuma jiraan wixiisan iyadu rabin afkay kala qaadayaan boqol hay-adoodaa qaylinaysa markiiba waa ogeydeen hadda dhow taalibaan markii ay tiri gabdhaha guryahooda ha joogaan tacliinta maaragtay jaamacadaha iyo ay ka joojiyeen wixii qaylo dhacay waa arkayse hadda marka arrintan iyo maxaa looga qaylin waayay ha sheegin inwalba afkiisu xad saan rabnay ku socotaa cabal haddaba barnaamijkeennii labaad intaa ayaan ku soo gabagabaynayaa barnaamijkeenna maanta oo isniin ah waxaanu ku soo qaadanay labadaa qodob ee muhiimka ahaa barnaamijkan kii ka horreeyey oo aada u xiiso badan isna waxaad ka heli kartaa youtube-ka iyo facebook-ga fadlan intaadan ka bixin barnaamijka sheergarey oo like saar haddaad ku cusub tahay youtube-kana subscribe saar haddaad ku cusub tahay facebook-kana follow garey inta aan mar kale barnaamijkan la mid a ku kulmayno meel kastoo aad joogtaan ikhyaaray waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.